maanta ku weerineynay socdaal oo mar kale ku yimi halkan isagoo dadka la qaybsanaya duruufta haysata iyo masiibada dhacday raadkii ay ka tagtay oo aynu dul joogno. Maanta waxaynu taaganahay xabaal weyn, waxaynu taaganahay bartamihii Hargeysa, waxaynu taaganahay gubashadii ugu khatarsanayd ee suuqan iyo dalka Soomaaliland magaalooyinkiisa waaweynba tii soo marta tii ugu weynayd. Dhowr iyo toddobaatankii ayay mar gubatay halkani, laakiin sidan may ahayn. Dowlad xooga oo markiiba gacan ku demisa ayaa joogtay. Mar kale 88-kii dayuurado cirka iyo dhulkaba waa laga garaacay. Gubashatan ka fool xun baa ku dhacday, dadkeeduna fitir faatir buu noqday. Waana sababta ay dadkani adkaysiga intan lee ku barteen tii ugu weynayd. Tii 49-kii suuqun baa cidloobay, dayuuradina ma jirin, gacan nacasnimo iyo dhexdeenno duqoniima ka dhacday ayuunbay ahayd. Maanta ayay masiibadii ugu xumayd taagan tahay. Marka hore wuu naxayaa qofka qalbiga jilicsan, wuu ooyayaa marka uu soo dhex maro dadkeenni oo bacadka wadhan, weli karti leh, awood leh, isku kalsoon, iimaanka ku jira iyo diinta Islaamka iyo Ilaahooda ay aaminsan yihiin dartoodna subaxay gubteen, subaxii ku xigayba u soo shaqo tegey. Shaqadoodiina mid waliba halkii uu ka bilaabay kii wuxuuni ku adsanaayeen iyo kii wuxuu soo amaahan karay, kii faramaranna halkiisa in lagu quudiyo ay inta kale dadaal ugu jirto oo caawa nafta waynu qaybsanaynaa, sida loo qaxaynu barannay, sida loo dhibtoodaynu barannay, sida looga kabtaynu barannay. Kartidaasina waa karti aynu leenahay, shacbigeennana aynu ku ambaryeynayno. Maanta mar kale waxaa dhacaysa dooxii weynaa ayay dadkii yaallaan, mana aha meel lagu sii hadlayn karo. Guddiyada gacanta ku haya arrintan iyo injineerada halkan taagan waxaanu ugu yeedhaynaa iyo xukuumadda dhexaba dadka in si dhaqsaa dooxa looga raro oo meelo kale oo ku meel gaara loo geeyo. Mar walba hadhiya habeen weynaga Ilaahay baryayna, waana xilli roobaadkii aynu Ilaahay uga barannay inuu roobdo. Mar kalena daad baa qaaday, caqli xumay inagu noqonaysaa, waa in la geeyaa dhul kale oo ka ag dhow suuqan. Halka ay ku ganacsan garanayaan waa suuqan iyo agagaarkiisa uun, waana la helayaa meelo xarumaha dowladdu leedahay oo bannaan oo fara badan oo dadka la geeyo oo ay si ku meel gaara ugu sii ganacsadaan. Inta ka horreysa meeshan aynu taagannahay waxay ka kooban tahay 4 qaybood dadka masiibadu ka soo gaadhay. Anigu waxaan ka mid ahay kuwii Ilaahay u suurtageliyey markii dibdhaska la dhisayey inay mas-uul ka noqdaan dowladda hoose. Mid ka mid a wasiirkii daakhiliga ee u dambeeyey waqtigaa wuu joogaa. Maayaradii magaalooyinka dumay ama magaalooyinka dalka lagu soo noqday qaar ka mid a oo Cabdalla ka mid yahayna halkan u taagan yahay. Anu maayar ku-xigeenkii Cali Asad baan ahaa, Maxamed Xaashi Cudmi ayuu naga horreeyey oo maayar ahaa. Waa kuwii bilaabay baanu nahay dibdhiska maanta halkan la joogo ee sameeyey. Inta uu ka kooban yahay dadka qaxayna, imakaan idiin sheegaya, ama dadka barakacay, waxay ka kooban yihiin dadkaasi magacyo kale leeyihiin, dad ay ku jiray oo jadka jad iska dhexlayey dhismaha weyn ee ay dowladda hoose leeday. Maaha dowladdu dowladda hoose leedahay oo ka koobnaa sariibad iyo oo khudrad iyo hilibbaha lagu iibiyee iyo qaybtii weyneyd ee bacadlaha. Qaybta kale waxaa la yidhaahdaa bacadyaal, waa dad subaxii soo kalahaa kaariyoonkooda ama wixii kale weelay dul saaranayaan, alaabta iibinayaana habeenkii bacd ku dul xidha oo kaga hoyda. Qayb kale oo saddexaad waa qayb hadh kiraysata, hadhka ay kiraysteen ama waddo hore ha ku yaallo oo dallad ha samaysto ama aqal dhisnaa haj ku jire. Qaybta kale ee muhiimka ah waa dadkii ilaa intay Hargeysiba jirtay dhismayaasha meeshan ku xeeran lahaa ee iyaguna ama iyagu ha ku ganacsadaan ama ha kireeyaane dhismayaasha iska lahaa. Intaasoo qof ayaa u baahan maanta in aynu u samayno meel ka duwan meeshii hore oo ay ku iloobaan xanuunka soo gaadhay. Haddii markiiba kuwii lahaa xaq bay u leeyihiin oo cid kama qaadi kartee dhismayaasha sharciga lahaa ay dhistaan ama loo dhiso, haddii kuwii harka ahaa
dhismo cusub oo soo kordho wax laga siiyo hadii kuwa ku xiga ee bacadyaalka iyagana wax laga siiyo hadii sariibada oo aad ugu yarayd suuqa weyn ee Hargeysa oo inta hilibka lagu iibiyo ay yarayd oo inta qudradda lagu iibiyo ay yarayd oo miisaska ay u baahan yihiin ay ka badan yihiin inta ay imka haystaan loo kordhinayo hadaynu dabaqyo dhisayno iyo hadaynu dad cusub ku soo kordhinayno waxa xaq u leh dadkii cadceedda ugu soo samray dadkii guryahooda ka dhistay dadkii hore ugu ganacsan jiray wixii ka soo hadha dawladda hoose ayaa u qorsheyn doonta cidii muwaadiniinta ee xaq u leedahay mid kalena dadkeena waan uga digayaa waan uga digayaa meeshan cid gaari malaha qolo malaha qolo nacabi ma jirto qolo u gaar ah oo jicilina ma jirto meeshan waxa leh Hargeysa oo dhan waliba maanta dadka ku barakacay ku ceyroobay reer Hargeysa hore oo kaliya ma haysmoodina idinkoo kaliya meeshan waa caasimadii dalka suuqana waa suuqii ugu weynaa caasimadda dalka la xajacla dhammaanteen inaga haysa inaynu dhammaanteen u wada ooyno inaynu dhammaanteen u wada dadaalo inaynu dhammaanteen qalbi isku mid ah dib ugu dhisno ayaa loo baahan yahay ee aynaan inagu isriixriixin taa dadka ku dayacmeeya mid kale waxaan leenahay musharaxu imika mar dhow uu gudoonsiinayaa guddiyada halkan dalaayado waayo dadka ayaanu aragnay baahida ugu weynay maanta qabaan waa cadceedda ay yaalaan waxay isaga dhigaan cadceedda iyo biyo ay ka badaan oon kuwa biyaha iibiyana waxaanu leenahay kartoonno biyaha subaxii la kaalaya oo deeqa oo idinku aad ku deeqdaan oo u qaybisaan dadka qofkii laba midba intiina keentayna waa ku mahadsantiin shirkadaha hore daladaha u keenina way ku mahadsan yihiin kuwa aan weli keeninina daladaha la soo gaadhaan oo ha ugu deeqaan muranka kale ee la sheegayo ee la yiraahdo meel baa la isku haystaa meel la isku qabsan karaa ma jirto dowlad baynu nahay shuruuc baynu leenahay shuruucdeenna dalka ku ixtiraama dowlad hoose iyo dowlad dhexba mid waliba inta ay ku leedahay ayun bay qaadanaysaa meeshana if iyo aakhirabay ilaahay iyo sharcigeennuba wuxuu ku og yahay golaha deegaanka ee la doortay dowladda iyo xisbi mucaarad iyo cid kastoo kalaba waa inay gacanuun ku siiyaan wixii laga qabanayo annaguna musharaxu madaxweynuhu wuxuu hadlay shalay maanta wuxuu diyaar u yahay oo uu shalayna ugu baaqay dunida iyo dadkaba inay ka qayb galaan mar dhow waan ogahay inay odhanayaan deeq muxuu siday musharaxu imika aragtidiisaanwaan idiin sheegayaa musharaxu deeq wixii uu siday markuu qof yahay waxa ka weyn horta marka hore isagoo dunida iyo wadani iyo shacbiga Soomaaliland oo dhan ugu dhawaaqay ugu dhawaaqay oo ugu qayliyay in ay halkan waxay dadaal hayaan geliyaan marka labaadna si shakhsiya wixii uu kaga qayb galayay iyo xisbi ahaan munaasabad kale oo ka duwan tan oo ilaahay hortii ah ayay ka dhacaysaa ee ma aha mid aan uga baahan tahay dadkiisa uu u calool xumaaday mid isaga loo weydiinayo wax ma aha waxaan intaa ku soo ururin lahaa ilaahay hay meeshan iyo dadkeena horta marka hore waan ku ambareynayaa qalbi adeega iyo samirka ay samreen ee ilaahooda ku xidhmeen marka labaadna xanafta yar kuwa dhex dhigaya waxaanu leenahay waar ka daaya kuwa kale ee damac ka dhex geli kara inay masiibooyinka had iyo jeer qaar baa isku daya inay ka dhex faa'iidaane masiibada halkan faa'iido kuma jirto maanta maanta kuma jirto meeshii kale laga dhex baadi doonayo ha laga baxdi doono wasalaamu calaykum.